Wallahi, Barashalava, your guys' education is so important. And you should never let anybody tell you what you can and cannot do on this planet, regardless of what you have already done. If you're already married, if you already have kids, you can still always learn and put yourself first. And the biggest advice I have for people who want to learn to speak English like me, like a native, is just be confident. مركي هاد سعوديسو درت صارت كوفورو قرنيو سنقال ريبتو ادنا سون كخيرا ماها بري اي سيداي دونتو سوبع العيد ما قر ماها مغدي تلدا سيماها غالدا لغو شيغيا انت وليدتي ان توسيان مركا سي لو دغو كاد جماعة ساو خيرا ان توسيمايا سيدا نوغ نيويورك لو سميهو مي انو شيغيا بالا ودمد دوني ان نوغ نيويورك سميستا وخي ورنيان هاي ارغخيسي وجه جيدان بي ورنيان inayno horumar dhaqaale gaadna ba doonayaan inay madax ay naga haystaan ba doonayaan laakiin wax horrayaan wax weyn xuquuqdu marka la ilaaliyo tan kala hal la qabto tag inta xunuun bay noo soo bandhigayaan inagiina iska ma hubsanayna oo inuu iska qaadanaa markii hore. What does it say? Ha, what's your name and your group name? We don't have a group today, but it's all awesome in a group month one introduction day, but tomorrow we'll do a group inshallah group names. Imam Shafi'i wuxuu yiri man arada dunya adduunyada qofka doonaya faalayhi diinta inuu ku dhigana waman arada alaakhirata faalayhi biddin aakhira qofka doonaya inuu diinta ku dadaalo marka way waa iyadu waa raasamaalkii weeyaan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah maanta iqra family waxaan noo qabsoomay bilaabay barnaamijki iqra empowerment week. Barnaamijkan oo loogu talagalay in ardayda lagu dhiso iqra family kalsoonidooda waxaa ka soo qayb galay culimo, abwaano, macallimiin iyo maamulku ka soo qayb galay. Alxamdulillaah, ugu horreyn waxaan u mahadcelinay Ilaaha subxaanahu wa ta'aala sida fudud noogu soo gabagabeeyay. Sidoo kale waxaan si gaar ah u mahadcelinay dhammaan ardaydii sida wanaagsan uga soo qayb qaadatay hablo iyo inamaba. Maasha Allah, habluhuna si gaar ah u qaateen barnaamijka, inamaduna si gaara ayay u qaateen. Waa barnaamijyo aanu qabano sanad walba lagu dhiirigeliyo ardayda, lagu dhiso kalsoonidooda, laguna diyaariyo generationka iyo dhalinyarada dambe. Maasha Allah, aad baan ugu mahadcelinayaa ardayda macallimiinta maamulba. Jazakumullah khayr baan idin leenahay. Wassalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.